haddaan hay reer hiiraan anigoo magacayga iyo magaca gobolka hiiraan ku hadlaaba waa soo dhoweynaynaa, gacmo furan aan ku soo dhoweynaynaa, qalbi furan aan ku soo dhoweynaynaa, gurigiisii aan ku soo dhoweynaynaa, gobolkuu ku dhashay uu ka soo jeeday oo dadkiisu joogaan ku soo dhoweynaynaa, hiiraan aan ku soo dhoweynaynaa, Hirshabeelle aan ku soo dhoweynaynaa. Marka Hirshabeelle aan ku soo dhoweynaynaa aan leeha, waxaa laga yaabaa in la yidhaah ninkaanu hiiraan kali uu madax ka yahay Hirshabeellena xeed, Hirshabeellena madaxweyneydiiya amari soo siiyo iyo madaxweyne ku-xigeenkii, waxay yidhaheen wakiilaan laga tahay afkayna iyo afka Hirshabeelle iyo afka hiiraan buu ku soo dhoweyay madaxweynaha. Hirshabeelle fursad umaananayn, maadaama dowlad goboleedka u dambeeyo samaysma ay ahaydi inaan boogadhayadii samayno fursad uma helin. Marka hadda waxaan ku jirnaa waa boogadhayadii horta. Reer hiiraan waxaan leeyahay, ninkii geeljiraha wuxuu yidhi haddaan wax halleeyana hal soddon qadayaan ceel ka keenay, haddaan wax hagaajiyoon sameeyana hal soddon qadayaa ceel ka keenay. Annagu haddaan wax halleynayna maamulka Hirshabeellaan dhisnay, haddaan wax wanaajinayna maamulka Hirshabeellaan dhisnay iyo kuwa kaloo dalka ka jira dhammaantood. Niyaddeennu iyo qalbigeennu iyo wanaaggeennu wuxuu ku salaysnaa keliya dadkan iyo degaankaani maamul ha yeeshaan iyagu ay maxaan ku yidhaha leeyihiin iyagu ay doorteen oo iyaga matala. Mas-uuliyiintii ugu horreysay qaarkood baba joogta haddaba way tagtay, kuwa maanta joogana barrey tegi doonaan oo kuwa kalaa imaan doona. Meeshu waa meel maxaan ku yidhahdaa labadan gobol ee muxuu ah hiiraan iyo Shabeellada dhexe ay leeyihiin, mar walbana dad un loo dibadda uga yimid meel kale ka yimiday, mana xukumi doona mana maamuli doona labadan gobol un dad ka tegey yaa maamuli doona oo dad ka tirsanaa maamuli doona, dadka joogaa maamuli doona, dadka joogaana ma siin doona talada iyo waxay sida ay ayagu ay u samaysmeen qaabkii ay ku siin lahaayeen awoodda iyo maxaa sharciyadda iyo dhammaan dadkaana ka taxantaa. Marka waxaan leeyahay waxaan rabaa mar kale inaan horta u mahadceliyo dadaalka iyo iskudayga. Duruufaha dalkan waa dhib badan yihiin, laakiin madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha dadkan ay dhameen dadaalka ay ku jiraan. caqabado badanaa haysto, duruufo badanaa ku hareereysan, ma sahlana, laakiin haddana har iyo habeen waxay u taagan yihiin dadaal inay sameeyaan oo dowlad goboleedkan uu istaago maamulkan uu maxuu noqdo maamul hanan qaada.